madal ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka wax garadka cuqaasha dhalinyarada iyo haweenka beesha Cismaan Maxamuud oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa degan gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka ayaa waxa ay ku doorteen nabadoonka hoggaamin doona beeshaasi ujeedka beesha nabadoonka ay u doorteen maanta ayay ku sheegeen in ay tahay sidii looga shaqeyn lahaa horumarinta iyo ayaka talinta mustaqbalka dhamaan dadka ku abtirsada magaca beesha Cismaan Maxamuud shirkan oo ahaa mid muddo dheer ay soo dharaandhirinayeen wax garadka beesha ayaa ugu dambeyntii waxa suurta gashay in nabadoonka beesha koonfurta Soomaaliya ay u doortaan Maxamed Ciise Tarar ugu horreyntii Maxamed Cali Madobe ayaa ka warbixiyay ujeedka kulankan lagu talagalay inaan ku doorano nabadoon Cismaan Maxamuud ah ee koonfurta Soomaaliya gaar ahaan gobolkan hadda joogna Banaadir iyo aagiisa sideedaba reerku hadaanu lahayn nin horjooga ah ama aanu lahayn oday nabadoon ah waxaa laga yaabaa taladu inay meelo badan ku dhacdo hoo talow maxaa ku dhacay dad badan wax soo jeediyaan anaa ka guddi ahaan waa hormarayaaye waxaan u dooranay nin kursigaas dhexdiisa fadhiya dhexe fadhiya oo la yiraahdo Nabadoon Maxamuud Cali Tarar dhanka kale qaar ka mid ah wax garadka dhalinyarada aqoonyahanada iyo haweenkii madasha ka soo qayb galay ayaa kula dardaarmay nabadoonka in uu ka shaqeeyo horumarinta beesha laguna garab istaago hawsha adag ee loo igmaday ninkana loo doortay waxaan leenahay horta waa ku dooranay doorro waxaan ka rajaynaynaa inaad dulqaad yeelato wax kasta ka hor imaanaya mid xayraana mid shaqadii laga eriyey mid baaga muudaa waa ku gubaabinayaa in la garab galo waa run hal qof wax ma qaban karo laakiin inuu xilkii isagu uu hayo inuu og yahay unbaa muhiim ah laakiin ciduu u baahan yahay waa inuu soo wacdaa yiraahdaa war halkaasan idinka baahanay soo kaca soo kaca xilkaa isagaa laga rabaa aanu ku soo hirino oo annagoo dhan aan u imaano oo aanu la jaanqaadno oo wixii jira aan kala tashano oo ninkii dhibaataysan aan wax u qabano oo ninkii musaafira aan wax siino oo dhibaatooyinka badan aan xalino wax wanaagsan waa oo meel aan u aadnaanu lahayn albaab na loo furo hor la weeyo waana soo dhaweyneynaa laba shir baa halku qabtay kan iyo mid waa horta aan qabtay labadu waa kaas waa fiicnaa waa la isu yimid waa la isbartay sanduuqii waxba la sameeyey meel dama ta xoogaa waxaa dhumaan kan waxaan rajaynaynaa markaa inuu si fiican u shaqeeyo u socdo insha allah ugu dambeyntii nabadoon Maxamed Cali Ciise Tarar oo gabagabadii munaasabadda hadalka qaatay ayaa sheegay in si hufnaan ay ku jirto oo uga shaqeyn doono horumarinta beeshiisa culayska iyo xilka ay dhiibteen waa idinka gudoomay waana ku shaqeynayaa tolow intaa kadib haddana culayskaas ilaahay hortii inaad ila qaadeen ballan qaado horta marka hore ma ila qaadeen aniguna waxa ilaahay hortiis la tagayaa inaan daacad ugu shaqeeyo middeeda laba iska shaqeyn mayno inaanu gabdhaha iyo meherinahe cid kasta oo dhiban oo Cismaan Maxamuud ah yaan xaquuqda ka maqan iyo wax ay qabaanba ka shaqeynaynaa ilaahay idinkis ka shaqeyn mayno maxaan ku yiraahdaa inaanu shacabka kaliya u adeegno magaalada iyo xafladaha tagnahe dowladdana waa u dhaadhacaynaa cidin naga celin mayso sababtoo xaq aanu leen haddaan raadinayno waay middeeda kaleeto waan ku darayaa waxaan rabnaa inaan xaq baxno qofku markuu xaq baxo nadiif noqdo qofku buu sharaf yeeshaa allah idin sharfo soo dhowaada sideedaba xayawaanka waxaa ugu liita quraanjada hal mid baa hogaamiya halka midna baalaha laga taagaya haddaan khaldamo idinka ay qabanaya qofku khaldami karaa maaha inuu weliga aayad quraana kitaab akriyay ma warsaan ay noo saxa arrintu waa koofiyadda uun maahane tolow arrinta waxa weeye inagoo dhan bay noo taalaa beeshan maanta nabadoonka ku dooratay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in nabadoonka uu ka shaqeyn doono horumarka iyo ayaka talinta beeshooda islamarkaasina ay ka shaqeyn doonaan sidii loogu garab istaagi lahaa horumarka xasan kaafi xaji maxamed shabelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next
kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.